iyadoo dhawaan magaalada Garoow ee xarunta Puntland ee heshiis caalami ah ku kala saxiixdeen dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland ayaa kulan shirkaasi lagu taageeray waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta dalkan ee Kenya gaar ahaan xaafadda Islii ee Soomaalidu degto kulankan lagu taageeray heshiiska dhaxmaray dawladda Soomaaliya iyo Puntland ayaa waxa ka soo qayb galay wax garad aqoonyahanno oday dhaqameedyo culimo oo diin ganacsato uqaal iyo waliba dhalinyaro qaar kamida dadkii ka soo qayb galay kulankan oo hadal la kooban ka jeediyay madasha ayaa sheegay inay taageersan yihiin heshiiska dhaxmaray dawladda dhexe ee Soomaaliya iyo Puntland ayna soo dhaweynayaan heshiis walba oo xal u ah horumarka iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya 14kii Oktoobar shirka dhacay Garoow way isugu yimaadeen dawladda kumeelgaarka dawladda federaalka ah iyo Puntland oo ayaama khilaaf yar ka jiray ما دام الله كلام مارميرو دولة فدرال كانوا دولة دي دالكا تهي بلان اي تهي هو يدي وحكا صور استي دولة فدرال كا مدبدا حوق بدن يحول بدن يوح بدن كوب حسي ان وحي يرايو تشري وفتي رئيس الوسارو هو قامين هي يوسي ردي سي حلدمان ندي يو بلان مدح دي دي مركا يسو تاقين وحا الله قرتي وحي تشري ان لغيشي la isla shaqeeyo shaqada la isla wado Soomaaliya sidii marxaladda adag oo ay ku jirto uga gudbi lahayd la isagana kaashado dhinaca nabadgelyada dhaqaalaha siyaasada iyo in Soomaaliya mar dambe cagaheeda dib isugu tagto dadka meeshan isugu yimid waxay ka kooban yihiin jaaliyada Jubbaland iyo Puntland iyo dad kale oo walaalahooda oo taageerayaashooda ah intaas hadafku waxay ahayd shirka loo qabtay oo loo abaabulay go'aankiisu saas u ahaa sida la sheegay shirkani waxa weeye waxa lagu taageerayaa isu soo dhawaanshaha dawladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo dawlad goboleedka Puntland shirkoodii Garoow iyo heshiisyadii ay galeen marka magacayga marka hore waxa la yiraahdaa Daahir Gurey baa la dhahaa Daahir Kurleec baan ku magac dheerahay intii garanaysaa iyo intaan garanaynba intaa dabadeed waxaan dhahayaa Soomaalidu xorriyadii ay lixdankii heshay iyo dowladnimadii taariikhda lahayd iyadaa iska tuurtay maanta waxaa la odhan karaa xorriyadii ay heleen iyo sharaftii ay bariga Afrika ku lahaayeen maanta meel hoose taalaa runtii kolka la yidhaahdo marka inay iyagu soo ceshadaan ay sharaftoodii soo celiyaan ay Soomaalinimadoodii iyo dowladnimadoodii soo celiyaan iyaguna bay ku xidhanta markastana waxaan dhahayaa Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyeed rukumada qaran Soomaaliyeed oo weyn inuu soo noqdo isu soo dhawaansheeda rukun bay u tahay marka waxaan dhahayaa waxaan taageeraynaa isu dhawaanshihiina maanta aad baan u taageeraynaa inay Puntland iyo dowladda federaalka isu dhawaadaan qaran Soomaaliyeed oo xoog leh inuu yimid bay la mid tahay waxaan leeyahay aniga shakhsiyan iyo gogosha caam ahaan waxaan taageeraynaa shirkaas wanaagsanaa ee sida wanaagsan ku dhamaaday dadka mas-uuliyiinta oo uu ku ahaa baray ministerka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay hoggaaminayeen ee sida fiican ku dhamaaday waan taageeraynaa shirka intaasan kaga gudbahayaa waxaan baaq u dirayaa maamul goboleedka Galmudug waxaan leeyahay dadku meel uu degan yahay waana Soomaali waa ehel waa deris waxaan ku in badan baa labada maamul ay wada noolaayeen Puntland baa kow ahayd Galmudug maamul bay samaysatay yacni wanaag mooye wax dhibaato ah kala mayna kulmin maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaan leeyahay caqliga ha shaqeeyo wanaagga ha loo soo noqdo fidna iyo dhibaato waxba ma tarayso dagaal wax uu soo kordhin male waxaan leeyahay walaalooyinow sidii aad u noolaadeen u noolaada maamulkiina intii aad mudu kulahaydeen la haysta waxaanu taageersanahay shirkaas aanu taageersanahay ka dhacay Puntland 14kii oo dawladda federaalka iyo dawladda Puntland lagu saxayay khilaafaadkii yaraa oo dhexmaray lagu baabiinay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxaan soo dhaweynaynaa wax kasta oo wanaag ah oo ummada Soomaaliyeed cidii samaysay meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah waan soo dhaweynaynaa hadalkayga aad uma dheera nabi wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam
خير الكلام ما قل ودل وحنا أوفي عن مرور البقف إنه كأذ هذا الك مش أو جابن وحنا اللي قفنا ميكره المتقى أنا سي وقت هي صحافة اللفت هذا أي وصو جابنته خرطة إن سيدا إن أضياشي شركة إيجوري هي سلادين تأي شيء جنبه وحنا تعلن لها سي أبن إن أشياء إن تاجر سنة هي أما أول تاجر سنة أريه كوه الله سيدا أشياء جي صاحب كي شركة كده عم يقال هذا جروه أفريقيا طبعاً كي حدا وحنا له شركة حصول جلين كرا دولة الصومالية الحاء الحكومية حسن إبراهيم مينستر كا أن أتك أسلام لها ميديا أن أسلام لها عبد الله الشيخ أحمد با وحن أرى لها شركة سي وشركة الصومالية استراتيجية إن بدن كد كتري كرا أن policy كا international relations كا انتبه